السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواده برنامج كيكو ماتهي يتضبات كان سيدان تضبات كيو ربي دينسي قدني داوة ديال وحيو كساب سيهاي تضبات كان قدب كاه سومالي دا هدار ودادك سومالياتنا هاي محان كوناك سنهاي محان سكولي دانا تضبات كان سيدي يوكالي قدقي جوك تدا ها واجوغا واحمد شرعي دكتور عبدولي وحاسا إساقنا مرتئ النوع تضبات كان إنا نليرا السوماليات محمود شيخ عبداللهي oo naga soo salaamay ama nooga yimid wadanka Finland hasa hatta hadda London booqasho ku jooga maxamuud isaga is sheegi doona hadii la yiraahdo labada geesayga fadhida waa garanaysaa laakiin maxamuud baan siinayaa ee jaani saaba fursad uu ku hadlo idinkana idin ku salaamo maxamuud soo dhawo waan dhamarka dhawaa aanu waan raacsantahay ee sida sheegtaan magacayga maxamuud shaac abdullahi waxaan deganaa wadanka Finland hadda waxaan meeshan ku joogaa oo waan ku matalayaa barnaamijka oo qayb galaya urur dhalinyaro aan waan ka tirsanahay ururkaas waxay ka shaqeeyaan soomaaliya meel ka mid a gaar ahaan gobolka mudug meel ka mid a ururkaas magaciisa waxaa la yihahdaa wargalo youth foundation wargalo waa magaalada saldhiga nooc ah ee dhalinyaradaas ay kasoo jeedaan barnaamijkaasna wuxuu ku saabsan yahay waxaan caawinaa dadka abaaraysanaya hadda caawinaa laakiin barnaamijka intaas uu ka dheeryahay waxaan doonaynaa inaan sii hormarino oo haddii abaaraha laga baxo inaa kasii tabaabashaysano abaaraha dambe sida tusaale ahaan inaa dadka aan ku dhiirogelino inay wax beertaan iyo waxyaabo kaloo badan oo ku saabsan sida iskuullada iyo inaan ka qayb ka qaadano iyo horumarka magaalada horumarka magaalada inaan ka qayb qaadano nadaafadda magaalada inaan ka qayb qaadano dadka waaweyn ee waxbarashada ka habsaamay inaa waxbarashada ku kaalmana inay wax bartaan branch noocaas ayaad waata xarunta intee waay xaruntiis waxay ku taallaa magaalada la yiraha wargalo oo gobolka mudug ku taalla laakiin dadka ururkaas ka tirsan qaar waxay joogaan qurbaay joogaan yurub iyo america iyo east africa soomaaliya xamar way joogaan gaalkacyo way joogaan magaaladaasna way joogaan meelo kala duwan ayay joogaan dhalinyaradaas waata maxamuud waad nala joogaysaa insha allahu barnaamijkaa waad nagala qayb galaysaa waxaanu kaga hadlaynaa dadka soomaaliyeed waxaanu ku wanaagsanna iyo waxaanu ku liidanno weliba adigu qaybtii dhalinyarada ayaad noo matali doontaa ama codkoodii baad ku hadli doontaa haye cabdiweli adaa kugu bilaabaa maxaa umalaynaya inaan ku wanaagsannahay bismi illahi raxmaan raxiim horta marka ugu horeysa aada baad mahadsan tahay waana aada baan u mahadinayaa sidoo kale aamin inay kugu marti qaado barnaamijkan maadaama dhalinyarada aad tahay kuna hadli kadid magacii dhalinyarada iyo aragtidoodana aad gudbin kadid weldon ma garata waa arin aad u wanaagsan arrimaad ka hadlaysana arrimo runtii looga baahan yahay soomaaliya maanta wey ama dhibaatadan soomaaliya maanta saamayso abaarti wax walba ahaata taas daa tahay ugu gudbo soomaaliya maxay ku wanaagsan tahay waxaan jecel inaan tusalayo horta aniga waxaan aaminsanahay soomaalidu wanaageeduna badan yahay aad buu u badan yahay haddii dhinac laga fiirsho masala baan kasoo qaadno qurbaan kasoo qaadno despite qaabkii qabiilku hayso fasiro jaaliyada kala duwan iyo middeer laakiin dhinacyada aan ka hadlayo ka soomaali ahaan markaan ka hadlayo qof soomaali ah anigu ma qabo oo qurbaha ah hadduu arko qof kale oo soomaali ah oo dhibaataysan xataa hadduusa waxtan inuu la istaago ila horseeg waxuu jiraa horta dareen noocaasa soomaalida waxyaabaha fara badan oo lagu garto bay leeyihiin in fact waxaan rabaa inaan hal arrin kasoo qaado marba waxaan tagnaanaa gaari wadana meel supermarket ah oo ka baxsan London in fact kaararkii qaar baan kasoo kacnay laakiin wixii aanu haysanay markaas baanu wax ku gadgadanay gaari meeshii laga soo baxo waad aragteen dee waa la istaajgareeya marka sow saacadihii baa inta dheeraaday baa waxaan ila ku galaaxay lacag 40 marka waanaad kusoo baxdaa wixii iridka markaa kasoo baxnay baa wiil soomaali ah iyadoo weliba gaariyaal fara badan naga daba yimaadeen oo aanu meeshii xirnay xoogaa embarrassment aan dareemayn kaarana aysan jirin baa wiil soomaali ah soo baxay war maxaa jiray buu war maxaa jiray baanu de intaan ku jirnay maxaa baa nala ka ganaaxay baan anagu intaan wax garanaynay muddoba kubaana jirin intuu baxay buu yii wax yara isugo kaar buu soo baxshay dalaq baalkii buu nagu soo saaray yaana waan kutusaya waa tegay maalintii dambe waxaan tegay makhaayad ku taalla London wiilkii oo afka ka abrinahaya afka ka abrinahayo oo nin la kalahayo oo anagu xaq intaa uma leerbiyaa qabiil ahaan middeer ahaan
marka soomaaligu sida waa ku fiican tahay sida waa ku wanaagsan tahay urbaa uu ka tegayaan kaba soo qaad nin wanaagsan oo soomaali ah oo yaa wuxuu aadaya wadanka qolaa hurba odaysa ninaad ku ogay nin oday ah yaad leedahay war ninkii maxay diinaha ka warrama muxuu ka qabtay ummaddii soomaaliyeed markaasaa la leeyahay maxay diin waa ninka ugu horreeya warlordka ah yacni influensiyada wadanka gudihiisa soomaalidu dadku markay isu tagaan soomaaliya ayagu ismayna buuxiyaan laakiin markaan oo dhinacaas way ku leeyihiin xoogaa lidma waa ku tilmaami karaa laakiin soomaali nin ah ma aaminsani hadday qurbo tahay ma burburkii iscaawintoodaad ka garan kadhaa qabiil ma kala leh maalina weyto hadal uu ka hadlaya axmed baa dareemi kadhaa caruurta banaanka ku wada dhalatay garashadooda iyo aragtidooda iyo gudaha waxyaalaha maaragtay ka socda marka waxaa farmi waa sida laakiin more or less soomaalidu walaalay anu waxaan aaminsanaa dad fiican inay yihiin hadday helaan dowladoodiina hadday dib u helaan waxaan filayaa weji fiican in ilaahay maaragtay la kumido maxamuud waa u imaanaa axmed ayo maxaa u malaynaynaa ku wanaagsanaa waa maxamuud run ahaantii si fiican farshaxnimaaha u dhigay ani waxaan qabaa dadka soomaalida ahi dhaqankooda qaabka noloshooda qaabka wadaniyado dadnimadooda adduunyada wax badan baa dheera sida wanka madaxa madow adduunyada meel lagu beero uu ka baxa male sorry uu ka baxaana dhiga uu ku dhasho ustradi waa la geeyey etigii baa la geeyey war madax cad u noqo iyo lax madax cad markii isdhaleen sacuudiga waa lageeyey kii madaxa madooba waa waxa aan hidamadax cadaan noqona wadamada dariska ethiopia kenya haddii dhulka soomaalida uu ka tallaabo sumal iyo sameel madax madoobi ilmaha ay ku dhalaan wuxuu noqonaya madax cad iyo bari loolata sida ay mucjisadaas u tahay ayaan adduunyada mucjiso uga nahay marka laga eego dadnimadayada hal cilad oo masaaqday baa jirta dowladnimada ayaan si xun u qaadanay nagana xumaatay waxa maanta jira maaratay liidnimadan waa wax siyaasadda nooga jiray wax dadnimada nooga jira waxaad ku garanaysaa arrinkan waxaan ka nimid reer mudug baana reer kaalkacyaana kaalkacyaana waa meelaha u baahan in tusaale lagu soo qaato haddii dalka la rabo in wax laga qabto haddana hadalkiisa markuu hadlayo ama markaa iswareysanayno muxuba ka duwan labadiin ama ayaan dareemaya waxaa kaloo dareemaysaa oo dhiigga banaadan ku jira oo dhaqanka soomaalida lagu yaqaanaa markaad jidka marayso markaad qof soomaaliya kaa soo horbaxo ilaa uu kaa qarsoba ishaada waa ku jirtaa balood ahaan baan u dareemaysa waxaan kaloo aanan mucjiso ku nahay oo aanan jirnayn sida u jabnay aan ummadaha u jaba aysan noolaadeen iskaalmeynta waa dad iskaalmeeya waa dad isku kaalmeeya maxaan ku irahdaa qofkani waa soomaali maanta tanotimaadaad leedahay ama transport naagago ama qadaha naagagood ama aan gurigaaga hoy uga seexdo halka cilada marka wax o dhan isku foosanaysa waxay tahay qofaanisoanagoo ruusha joogna waxyar baan rabaa raalli iga ahaade ayaa 90-gii waxiliyada waxeed aad loogu hamuun qabay in laislaayo xiliyaha jira dadku ay ku faraxsanayeen halkaasaan qabsan halkaasaan dilla halkaasaan isdilla deetan aad baa la soo qax niman guriga ruusha joogaan ahayn waxaan go-aan ku gaaray nin waxa madaxnu ahaa allah nuxasada dhintay oo leeyahay axmed maxamed maxamuud xandulle iyo ninkan somalilan wadani xisbiga wadani madaxda ka waxay go-aamiyeen labadaas nin qofka hadduu af soomaali ku hadlaayo inay guryahooda siixiyaan wakiilna ka noqdaan labada nin ninka cifro af soomaali soomaalisa wad isku leynaysa wiilal baan marka waxaan kasoo wadna airborka na waxaan isku jiraa reer mudug iyo reer waaberi yesh marka guriga keenay reer waaberi ka dhex qoodan marka anu reer mudugga xisasanta inkastaa naa ka koray laba reer waaberi aa isheshay xaafaddu ka warramaa marka mid booga dagaaladii kii aan soo wadnay qabow baa dhegta uga dhacay hiidku saartay markuu hiidka saartay habeenkii dhaqro aan usoo gunay oo usoo gunay waxaa laisku haybsan jiray waxaa laisku wadan jiray qof buu ku sheegaya qofkaas mi jooga ha waa soomaali waa yaa marka olredi markaasaa garanaysa waxuu yahay rag buu noo sheegay subxaanta asoo labisan oo jaakadiis wata may markii waagu buriya waxa la arkay dhegtii o go-an hiidka ku harta hiidka dhegtii saaranta ku qumaday asaga wixiis waa iska qalaleen ila qabowgii aan galay ma u dareensana ninkii isbitaal baan ku yihi maxaaba isbitaal qabowgii baa qalajiyey markaan tolki u geynay
hablaha soomaaliyeed ayaa dunida gaarsiiyey galada ma ay gaarsiin dadka kale ee muslimka maryaha ay qabaan ee gabdhaha soomaaliyeed luuqad ku arasa iyadoo adduunya kale ay leedahay war waxbaa jira fiidka soo hoyda iyadoo laafiyoonaysa oo mobilinta ugu jiro oo tusbaxee waata bay meel mugdi kaaga soo baxaysa haddaad weydiiso waxa ku leedahay ilaahay ku toosa maadaama dhalinyaradii nagala joogto mar kale waa kusoo dhaweyneynaa maxay kula taado dhinaca dhalinyarada ka fiirinaya waxay soomaalidu ku fiican tahay khaasatan dhalinyarada soomaaliyeed waa mahadsantahay amina waxaa ka helo inaa idin mahad celiya adiga iyo baada karsan t v mar labaad baa idin mahad celinayaa haddii aan ogol barnaamijka ah maxaa ku fiican maxaas ku wanaagsana horta anigu dowladda soomaaliya ma arkin anigii dad dhalinyaro badan bamaan arkin laakiin haddii wixii aan u arkaan ka qiyaas qaato waxaa dhihi karaa waxaana ku wanaagsanayn waxyaabaha sida walaalka sheego dowladnimada kuma wanaagsanin danta guudna kuma wanaagsanin waxaa la qabaa fikirka ah in dad isjecel oo istaakuleeyo ah xagga diintana ku fiican laakiin midda aada uga burburna waa waxyaabaha danta guud oo ayagana haddaan la helin danta qaaska aysa macquul ahayn inay fusho inta badan oo isku xiran yihiin marka waxaa dhihi lahaa danta guud aan ku dadaalno si danta gaarkaana ay u timaado sax amaadsan tahay sheekadii hadda ayaa sheekada soo xusuusisay berigii 9/11 oo weeraragu dhaceen aniga shaqada maan jirin shaqo ma jirin subaxaas gurigaan jooga waa isku soo aada mogta markii maalinta ku xigta shaqada aada waxaa bilowda marka dadka islaamka ah in la weeraro oo waddankan oo qamriga iyo biirka iyo waxa iyo lagugu soo tuura magta shaqada markaan dhammaynay ayaa b b c dale laamo badanaa ka shaqeeya caalamiyahe waxaa albaabka markaan saas albaabka uga soo baxay waxaa taagan qolo ka shaqeysa waaxda laanta bashtuunka oo afghanistan iyo afafka lagaga hadlo iyo ay ka mid tahay iyo baakistan qayb ka mid ah waa niman hal gabaraa la joogta halka gabar sidaas yurubiyaanka u libisan tahay ana sida gabar soomaaliyeed oo libsanaa goono dheer ayaan wataa waxaa qamaar iyo waxbaa isaaraja bas markaaseti waxay yidhaheen aaminaha ilaa intay u socotaa bushaas waxaa u dhowaa holborn station kasoo kuyihi holborn stationna tareenka raaca wuxuu yidhi taxi meel raacdeed waxaan taxi u raacaha yidhi wuxuu yidhi waxaa waaye waa laisdulooyaa waa laisqalooyaa saanaa laisyoolooyaa idinka adagan xijaabaa wadataa ilan gabadha meesha la taagan ee iyagu waxay u raadinayaan qofa kusi lagu darsato gabadha marka markaa fiiriso wax islaamnima oo ka muuqda ma jiro ha xataa timihii kalar ay leeyihiin waa caddahay waase afghanistan waay gabadha sarwaalay gashan tahay waxaa funaanad yaray gashan tahay waa dadkan caadigaaga u labisan tahay waxaa la yihahda gabadhan waa cabsanaysaa waxaa iri intay u socotaa ana north london aan deganahay waqooyiga london aan deganahay ayaduna waqooyiga london ay degantaa weliba iyada iga sokaysa oo hortay degaysa waxay tira halkaasaan ku degaa waxaan halkaas maa ku degayahaa finisbury bark bay ku degaysaa iyadu anigana waxaan ku degayaa wood green waxaan kuri waaye ina mari baan ku dhahaa aniga iyadaas u raacinay haddana waa diidda waxay tira nimankaan inayna soo raacaan waay waxaan walaalay dhegayso aniga ilmo yaryara qof ii haysa uga soo tagta oo ay tahay inaan tiigsado haddaa iraacaysana waa iraacay haddaa iraacay hadday kale min raacaysad waa baxna magto dadkii horta waxna dilay waxna waxay ma arag laakiin waxna caayaa aragna oo binlaadin fakin na dhaha waa aragnay laakiin wax wax nagu tuura ma dhehen waxaan ku yidhi ayatu kursi ma taqaan markaasay tiri waa u malayna i think so hadaa taqaan aqriya eri anina ayatu kursi akrisan ahaadha akrin ahaadha labadeenana waa nawada matali bas halkii
أرجع لي بقاي أو حجابا تايو تمرك حجابا برجاس قبلها الصوم هذا معنا أنت كلا بدن كل حجاب قاعد يجيب برجاس لو هو عصبايا مبت أيادي أبغى أدونك يجو ترامبا ترامك يا مرة عنا نين هادو ساس نص فوري مت هادو ساس نص لذات كندا يجو جبايا مقطع كان وسلامين نص ساسين نص فوري بقى إلا ذا نايا وحنكو روا كل أربعة هنا هادات مرة بيسود سود سود الفش إلا ذات ك أيادي ذات ك نجو درسة ما فهمت مركا إسلام لماذا شكرا صار كسر حسوسته إسلام لماذا هذا إنه دوب بده شمع عبس درادات أما أروح بتش waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aal kale oo ah maxaan ku liidanaa horta qabyaalada jacaylka way ku liidanaa aniga idinkan kastoo martayda tihiin waxyaabaha aad u dhibsada waxaa ka mid ah qofaa lagu baraa haa barasho wanaagsan hebelaa la dhahaa ama hebelaa la dhahaa reer hebel waaye waa la sukaan raaciyo dhaqankaasi dabeecaddaas maxaa kalifaaya in la sukaan raaciyo قف كي جل مكان لمن هذا مقالة مجوبة يا ارجع مكان متهد قف لنا عصبة لغو برايا وقف كان إن كان هو هبل بالله وغير هبل بين أرضا بركة وارس مدان بريتاك قاب كاس نوعي كويمد هذا نوفير إنه إنكو كسوم على عام دقن وحن وحين تذكر هربادي هالمو تلبان despite magaalooyinka la soo galay magaalada madaxyada oo evolutionka isbedelada ayaa mid dheer markii hore waxay ahayd qaabkaas maadaama Soomaaliya tribal politics iyo clan politics iyo qabiil magacyo uu ka jiray horta aqoonsigan iyo iswaraysigan waagu hore turxaan ma lahaan jirin oo dadku iyagu nabad bay iswaraysan jireen oo la isu qiimeyn jiray oo gabla la iska kala raasan jiray oo la isu xadidin jiray ما فهمي سا. من تلقى قف كيف قال كوفة كلها بو يو يو حكي بدل ليس. إما هذه مركلة في ريو صوم عليه. وأنا لصعنا يعني واحد كهذا الشيء محين كل إذا. أضعف الصي. صوم عليه قبيل يفتي بو يوش. سكر ميس. وحاسة كوهش كرة وأنت كوهس فهمين. صوم عليه وحاسة ميس ميل هديد دقالي ما له. وحاسة ما له سبوفرتي. waxa imaanaysa dadku inuu vision waayo waxa imaanaysa abuuritaan cusub iyo generation cusub soo garanaysa oo kala wareega dadkii talada markaa ama loo tirinayay dhaqan ama haata ama mid dheeraa waxa Soomaali maanta ay la dhaqaaq weynay ku sheegay oo ama animosity waxaan jirnaa ay u jidhaan dadkii loo tirin jiray inay nabad ka shaqeeyaan soo garanaysa dadkii loo tirin jiray oo laga jaxraaci jiray oo dadku soo istaagi jiray laftigoodiiba waxay noqdeen gacan ku gabad oo waxaa soo baxay generationka aan ku sheegayo oo noqday dad aan waxna galin waxna ka bixin doonayana inuu challenge gareeyo ninkii madaxda ahaa oo odayga ahaa odayga laftigiisii maadaama wixii isbedeleen oo dhaqankii isbedelay waxaa ka hor imaanaysa waxda devoted group asagii waxaa ka hor imaanaya ninkan asaga ah oo aan waxba ahayn oo wax noqday oo dadkiisii asagu ka leexsaday lafihiisa marka soo uga fakaro oo wuxuu noqonayaa inuu fakarkiisii waxna waxay kaliyeen wax Soomaalidu inta badan ay ku kaftanto hada dhowr isbuuc ka hor niman meel ku shaahay inay la soo fariisanaan nin kale noyso garanay markii waxay weydiiyeen way aamuseen waxay dhawaan is sheegteen hada meesha soo fariisteen wax deegaankiina magaciina iyo qabiilkiina waxay sheegteen waxa ku jira hadaan sheegin waxa dhacay waxa sheekada xirmaysa marka rag
soomaalidan awl waxay dhihi jirtay ragu macalba soomaaciy tamaceelka meelaasoo laga waciyo macnaha waa la kaftami jiray. Laakiin haddeertan waxaa moodaa inay arrintii markii tusaale ahaan saxaafadoo kale markii laga hadlay in si xun loo adeegsaday laba siyaasiyiintu waliba ayadaas iska leeyihiin inay dadka kiciyaan oo baraarujiyaan oo waxyaabo aysan ahayn in laga hadlo ama dhallinyarada la maqshiiyo ay ka sheegaan saxaafadda oo qofka kismaayo jooga laga yaabo war nin barbara jooga yaro uu ka xanaaqo. Marka arrintaasna dhallinyarada ma fiicna. Waxyaaba aan ku xunahay tahay oo ay tahay in dhallinyarada aada looga ilaaliyo, qabyaaladda waa iska yareeyo, saxaafaddana laga yareeyo. Sidii hore dee awal waa iska yaraa jirto, laakiin hadda saxaafadda meel kasta gaarsiinaysa. Runta u sheegay waxa weeye horta wax abuurista ah inaan maarata dad fiican nahay laakiin nana dooriyey waxaa ka mid a wuxuu markii inta lagaga hadlo dhiiggaaga uu taabto waxa waa wax kugu samaysan meesha la oran jiray wadana laiskama dhigi kara waa loo dhashaa. Waxaad ogtahay markaan gobonimada qaadanayna gobonimada iyada waxaa astaan u ah maandeeq maandeeq geela madadaha leeda wixii noogu weynaa aan qiimaynaa maanta xilligaas wuxuu ahaa geel geel waa noo kala suntanaan jir waana kala dhici jir gobonimada jacaylkeeda maandeeq waa anaga ula baxnay. Hadda waxaan joognaa geeli ma suntano dadkaa suntan ummadaha waxaa saddex qolo ayaa ummadaha hagta afar qolo hagta saxaafadda culummada siyaasiga oda dhaqameedka haddii intaa laga waayo waxay ahaydba waa dumaysa ummaddu. Ummadda iyada maanta ninka siyaasiga ahi wuxuu siyaasadda kusoo fuuli karaa inuu ummaddan uu u yimid uu inta suntado uu baqdin geliyo si isaga hostage ku ahdaa uu dagaal geliyo ku dilo si aan wuxuu sheegama wax kale loo qaadan. Oda dhaqameedkii adiga og kii yidhaahda programkaanu sidaan ma ahaan jiray ama ugeysyada ama islaamada ama boqorada idaacadu ma sheegaan kuwa maqaayadaha subaxi mid taga midna galabti taga ayaa saas idaacad u lansa dartana raggii geed fadhiga ahaa oo dhan daaqadda ka bixe. Saxaafaddii oo ahayd meesha waru kasoo burqadaan saan rabo ay noqotaa maa saxaafaddii saxaafada fiican way jiraan dad saxafiyiin fiican way jiraan laakiin haddana waxa weye looma cabdayo inta badan mamamay waana laga cabaadayaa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 
مساجد كي ولا قاعد راي وعلى ليه هدي المشي نص على المساجد سيل سكوت دلاية سيل سكوت ضوف صناعية مثل تو مد سجود صناعة للدلاية كل حاجة جوعة لسكوت حقرت المساجد كي هل كان ليه المهي هل كان وده قال أنا ربني يا يا واحد واحد جدته وانو كانت مساجد هطوب بتصدق لما خلوا حكوا خرس ودرعة وكاس حقيقي جينا مالك كريسان جينا مالك واحد مكسوك كوبايا ضدنا ما هو قدران إيه هجان بويني هجان كان إنا هجان وين إنه حكيني هاد عدونا وأن على القفي دولة دمادونا مركورة وأنا وحميد هاد لو أنا قبر برتاي وخرفنا إنا مرك لكن ضد وحنا هاي سيدنا مدى بخي ودوني أدوية أيان وقد ضدنا يا دخل الدين بوقف عنا رفعن بحين وقت قابط صوبها عرقتي ما شاء الله وأخو كان صونا هاي سوت أمر كان عبد الله أجيده أمين أجيده ولقي أنا رك وأنت شد كي يستأكد ترى تراك أقوي كتجمعه سنيك تجمعه أني كتجمعه ما حنك رأب أنا متى دوت الله يا تهيد يا تهيد ويل الدولي جدي يا تهيد وح أنشط حرب أنشط قبلها لسكوسين شري هدين كسوريييو وأنت أوان كو قالوا أنكو تشسمو وحن أقول لها يا ديجانك كتبت ديجانك كتبت بركم مال الأبال بإيال هو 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 هو
انت حمانت اورلان ريبل باعو بلاياس دغي مركو فيعنا هذا ريبل فيعنا هذا واساس محمد قف بقفو كضيضا او رول موديل وياه انا وك هادلي دونا نفتنا سو دليرود عسلاتا انا بريغان ادو كلا اهين دسكان كضيضا اديكا عالمي اهان يا صومالي اهانبا يا كضيضا حرب أوطاي لا ديش شكتوا سبورت جا وحاجة عدة جعشة هذا عيارتو أهان لهيدا كله عيارتو يجا جعلان لهيدا نقطة هذا عاد أهان لهيد سينتيفيك أما سينسيا هن كي جعلان لهيد تتك عن كه دونك شو ماله وصل نقول هنا أرتا عالمك كاسنا سومالي ضف عن عنو مركز هاي سومالي حقو سحجية Soomaali dadka aan ku daydo waxa kamida maadaama aanu aan ta jecla dadkan samfalka iyo waxas amarka sidaa ruuxa kamid waxa ku daydaa dhinkaraayay Cabdi Malik Musaal doon oo hadda naga xiran oo aad asagana waxna xarigiisa mana mudna ninkaas oo kale ayaanu ku daydaa jecla inaan ku daydo sababta ugu daynaysana maxaa waa inay wax fiican hayaan aad aaminsan tahay miya aaminsanahay inuu dad baahan oo u baahan in loo gargaaro oo caawiyo oo ma taqaana سامفل كشقي أنا ونوح تعلى مركز تينا وضفف سامفل كشقي وحكى له كم إذا ضتك سامفل كشقي أنا كنت ضيع تعلى له أنا كنت ضيعه ما هم اللي يرادو أنا وحلي يراد أنت أنا قلت أنا عش حاجة علمي وأيضنا تمرك أت مرت اللي تأت تاجرته أيضنا وتعلى له أنا كنت ضيعه ضتك أنا تعلى أنا ما كنت ضيعه أما أنت عارف تقف كم وراء كده إذا والد كيس وعي لأن والد كان واقف على الوقت واقف بربارنا يا هاي عبدولي مركز يا رايت قبل كهاي كده يجرت استحسوس بعانت نعم حسوس بعانت هذا أنت النواشر على كل هذا and in fact أنا وواجي هراء تي وطبعاً أنا وأبو شالاي gabayada iyo geeraarada iyo mid dadaynta baahida horta nin gaar ah la yiraahdo he was my friend allah naxariis waad intay taas weeye tan kale heesaha ma diidanin fanaaniinta hore waa bari oo dhan maxamed saleemaani xasan aan samatay ahmed ali igaari seenab حاجه على بحسن marka ma sha Allah oo dhaqankii bay ku jiray laakiin markii dambe aad hawshii qoqayaal gaadhay anaguna aanu daan noqonay tusbixii baan qaadanay tusbixii baan la qaatay hadda wadaad baan noqonay kelaba jir soo wada mar waayay kelaba jir soo wada mar waayay aye ahmed waxaan hormarinayaa asxaanka asxaanka soolay waayay joognada dal dowladda ka jirta dhisan buu ahaa asxaan badan in asxaan la isku galin kale lama aqoonin heedi ma jirin laakiin qof bil aadan qofka aan cid yahay weydiin oo inta gurigiisa uu yeera marka su'aal ku hadlo wax siiya waxaan uga dayan lahaa Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha ururka wadani ee Soomaaliya ha ninkaas oo dalka ku soo joogi jiray wuxuu dadka kula hadli jiray af su'aal qof ma yaqaan tana arut inta ka saaro guriga markii la yiraahdo qofkan waa gablan ama waa waayeel ama lacagta laga xaday ayaa loo sheegi jiray ras guriga iska yar tana wuxuu kala kulmi jiray dhib badan oo yuu wuxuu dhiisha af soo qaalay haa ninka soo toogaa uga dayay uga dayay la inaan sidii yaa damoogi hayaa waa ku ogaa hayaa xagga suugaanta haga ayartooda waaga dhalinyarada waxa ku deey jiray oo jecla in la oran jiray maxamed halkan joog maxamed ismaaciil sitee oran jiray horsad u ciyaar jiray hadda la noo dhigay sitee ma noqto sitee ma noqto ha super ha ila hadda noolan ku ogaastay way la noo dhigay halka la ordan soo maya ayada sitee la oran jiray laakiin baawrki siteeda ayaa Soomaali ku cusba ah halka cusba ha baawr wuxuu ahaa marka xaraga badan halka horta sababta sitee loo yiri baawr gabadhaas ayartooda la weeyay يا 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 ي
إلى حد to be honest وحان آد وآخرية عبد الساق حاج حسين so in terms of politics because we are involved in politics like of harmalad nin hala adag oo arimaha Soomaali iyo dalalka oo ku adag markay noqoto wadamada daliska ah أنا أقصد تاو. فنان ودنا هالنقطة وسيرب هاج على بحص. أصله. أتقنا كمان يقول يسوع أنا شو. لكن مدة تعال كامركي أمين إلا شيء وعوي. سيداه كشرب كا أما هلا جيوداي هو بام بسلاتي. هلا وذا بيس. الله هيا. كمان يقول يسوع. ايه بلا وحسيه انت قياب اه تعيل قول ايه بلا او اخرى ما شاء الله والحسن السطر ارد الدعي دعي لدي الله صاحي سوستبان طول اللي قدم مع محمد لاست من هذا لو سكن وحا صاحي سوستبان جراه وحا صاحي سوستبان بدك اللي قد ضايدا سوغانتو كلمركي لا الله وحا تعالى ارتها ساس كوفي ان نحق وذا دو افضلنا وحا تعالى كويدا هذا حيسا يا ابو النجو هراو كلا قبل يدوتي صح markii horena waniga sidaa idinku soo barbaarteen oo kala dool waxa uu soo barbaarteen oo kala uu soo barbaaray fanka waan jeclaa ruwayda walay geyn jiray fanaaninta aadka u jeclaa waxa kamid maraya mursal ciise say u ciyaartaan jeclaa say markay ciyaareyso muufka ay sameeyayso waan jeclaa ada beere jacaylka hadana baabi inaayay ya hada u jeclaa maxay tan filimada hindiga waa gali jiray atoriyaashii atriishiyaashii hindiga waa jeclaa hebel hebel ma dhihi karo ciyaartayda waxaan jeclaa anigu reer kubad kolay ma ahayn xataa daawasheeda maan jeclayn laakiin kubadda cagta family ahaan kubadda cagtaan ku xirreyn marka waxaan jeclaa kooxda la yiraahdo horseed horseed cawa iyo maalin kulligood aan jeclaa macalkan kaambiyada fadhiya oo waxaan la fariisiyo ilaa kan garoonka ku jiro kulli waan jeclaa oo tabaarka oo aabbay guddigu ku jiraa waan jeclaa war waxaan ku leeyahay waxa ku soo haray axmed xasacuulka allah u naxariistay iyo faadimo hiirad iyagana role modelkay ka ahaayeen markay dhinaca idaacadda noqoto weliba sidoodoo kale u hadli jireen taa xidigta october soo qaato xidigta october la qoraal kale ma helayo mugta xidigta october soo qaato marka waxa weeye dad badan oo kale ku deen daawadayaan idin kale nagala qayb gala barnaamijka insha allah qaybta dambe ku soo qaadan doonaa noo soo dir email noogu soo dir emailka kalsan noogu soo dir facebookgayga ama emailkayga facebookna ku dhex yaala zahra2012@gmail.com ama amina wehliya @yahoo.co.uk tani kulan dambe todobaadka dambe insha allah waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa ood noo soo qori kartaan labada todobaad oo weliba soo socda social media iyo maxay ahay toona tabletiska telefoonada casriga ah iyo xiriirka aad la leedihiin iyo qodobka kale oo ah maxay ahay toona todobaadka xiga asaga kaa ka dambeeya aan soo qaadan doono ah musuqa maxaa keena maxaa sababa musuqa in musuq maasuq lagu kaco maxaa dadka ku xambaara tani kulan dambe waa aniga dr cabdiweli axmed shire iyo maxamuud sheekh cabdilaahi oo barnaamijka marti noogu ahaa oo wiil dhalinyaro ahaa oo idinkaga tagayna sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.